halkani waa deegaanka Sanjiic oo 25 kilometir qiyaas ahaan magaalada Ceer Gaabo kaga beegan Koonfur Galbeed waxana isugu soo barakacay qoysas u badan hooyooyin iyo caruur taas oo abaarta ka jirta gobolka Sanaag soo ceyraysay waxana goobtani ka agdhow barkad biyood oo dadkani nafta la soo aadeen ma haystaan cunno hooy iyo hutoona tani waa hooyo kamida hooyooyinka halkani ku nool waxayna dab ka saartay kilimaran ma haysto wax cunno ah oo ay halkaasi ku kariso waxa sugaya saddex caruur ah oo ay ku maaweelinayso kiligan dabka saaran ee maran dhammaanba qoysaska halkani ku nool waxba isma dhaamaan oo dan ayaa halkani isugu keentay sida ay noo sheegeen maalin kasta qoysas hor leh ayaa ku soo biira saddex bilood inaan waxba laga dhadhamin waxna baqtiin waxna hoganayaan yari waxa la saddexda bilood inaan waxba ka dhadhamin oo iyaga baadi biyo naga doonayaan anuna aan ka sii hoosayna dabadna waxaanu sii dawladda qaadaan dirto barkada dirtaga ba ilaahay ku ogeeyay idina nooma keenin wax idina nama ogeeyay keew in gacan la siiyo gacan in gacan la biyo baad bilaa soo gaar demay ragga reer miyiga anigu ogeeyay laakiin dawladda nagu ogeeyay wari midna nagu ogeeyay saxay reer miyiga waad garanaysaa xoolii ka baxeen marka meesha waxaanu isugu nimi in doora waxa deer waa fadhini ee ilaahay iyo dadkii naas de waxaanu noolayn dad xoolale baanu ahayno waxna waa cuni jirin waxna waa iibsan jirin dabadeedna xoolii waa naga baxeen de waana ka halkaa tuban aanu rabnaa wax walba waanu doonayna annagu haddii wax nala siiyo de dadka halkaa tuban baanu hala diidmayno waxaanu nahay dad haddii laba ku run yahay daacal basar saddex bilood aan adduunka wax allaaliya wax adduunyaale cad iyo caano iyo wax magaalo laga geeyo midna aanu ka weyne oo ilaahay nagu ogyahay waa yahay waxaanu ku soo barkadaasaanu nafta war barkadaa biyaha ahlay nagu ogaada bakhtiyada sida aydin waa arki doontaan eeriyada waxaanu ka codsanaynaa dee biyiyo baad wax la cuno iyo wax la cabo hooyo awalba waan dhalaa wa iska jiifanigu in jiiftay iyo in kale xoolaal ahaynba xoolii tage wax xoolaha waraysta waxa dhulkaa miyaada arag baktiga iyo siday tahay waxaanu ka codsanaynaa wixii raashin ha noqoto xoola ha noqoto waxaanu heli karo sidoo kale qaar ka mid a qoysaska halkani ku soo barakacay ayaa noo kaxeeyey dhanka iyo guryihii ay ka soo barakaceen waxaynana tuseen bakhtiga xoolahoodii u dambeeyey anigu waxaan lahaa adi saddex tiro ah toban lo ah haddii alba idinkeel iyo shan dabeera ah toddoba geeleh iminka waxaa ka nool waxaa ka nool adhigii waxaa ka nool saddex iyo toban dabeerii waxba kama noola waa kuwa baktigoodii aynu arkaynaa loodiina way tagta weyl bee ka taagan abaartu de way saamaysay waddanka oo dhanba xoolihiina waa aragtaan siday yihiin hadday wax ka nool yihiinna wixii ka noolaa de waa wax gacanta afkana wax laga siiyaa biyahana afka guriga lagu keenaa cunnadana gacanta laga siiyaa annaguna markaa wixii abaanu cuni jiray iyagaanu cuni jiro de waxaanu cunno ma hayno biyana ma hayno baadna ma hayno iyo baktigoodiina waa kaa ha weeye xoolihii wayna ka dhammaadeen abaar ahaa baa dhacday laba tiraariga looduna toban bay ahayd dabeeruhu shan bay ahayd anigu geel ma haysan manaba lahayn marka xoolihiisaasay u dhammaadeen loodiina haddeer waxaan ogahay weel yar baan ogahay aan waxba yeelan la noolay dabadeedna waxa weeye de xoolaha waa aragtaanoo jilaal baa qabsaday dadkuna waa la mid adduunyu meelay joogtaba de sidaasay u socotay haddaba waxa weeye dee waxa la baryo waa ilaah axigana waa dowladda iyo dee shicibkeeda laakiin de wixii naloo kari karo dee waa sugayna xoolihiina way dhammaadeen dhulka markaa dunida waxaa ka dhacday abaaran weligeed la arag midda kale waxaanu maqlaa cid baa la caawiyaa oo guddi abaareedii waxbaa jirta annagu guddida abaarana ma aragno hadday biyo tahay hadday raashin tahay haba yaraatay wax dowladda ka socda marbaan nusbarisa meel ceelshilaale la yidhaahdo nalo ku keena iyo caaga saliida kabacdi waxaanu leenahay de dowladdu bal ciddan ay wax siiso dib ha ugu noqoto oo guddida abaaraha dabagal ha lagu sameeyo ila annaku ma aragno dhulkana waxaanu nahay dhulka ugu liitaa weeye bay ka mid tahay dhulkan deegaankan ifle dagaar eriya
سيكا استباها تي ابارتا كيشرطة قوبل كسناك ايام مربا مركا كدن بيسا كسي دليسا منا چرطة قرمد حوغان وطاد كاسي لوفي دينا يو انتو دبادن قوبها اي سوكو صوبرا كعين لغا موار حيو الهي موياني عبد الرحمن احمد الرسال التلفيشن كعالمي جايستار مقالة دا عير قابو.